iyanka adduunka iyo dhammaan afrikada inaynu horseed u nahay dalay eegta dalay eegtaal u nahay sida ogaada jabuutiyey sideedii maarsa iyo haweenka u astaysano adduunyada laga xuso ayaynu u taaganay ismuujiyo u kaca ayaantii xaqooda iyo intii ka maqnayd xuquuq intoo loo soo afjaray iyagu ay maamuleen ayaynu u taagan oo allay mahadiisad haweenow arhaxda iyo indhaha iyo dhegaha iyo gacmaha noo adeega iyo dhaqaala abuuris asaaskii nolosha iyo warshadda aad migaa tihiin waxaan idin odhanayaa warkii ku idlaynayaa ilay education iyo adduunyadu waa iskuul aqoonin antii la baro waxay noqotaa iftiin asaageed dhaaftayo dadka ixtiraamo waxay leedahay asluub adeecista waalidkeed ayaa abid lagu yaqaan markay oori noqotee iyadu aqal yeelatee ilaahay siiyo ubad aqoontay leedahay markiiba ku ababisaa intaa aqalkii ku dhaaf mar kale waa inaan isturan dhibtiiyo aafadana naceb aqoontiiyo horumarkiyo ayaha waddankeeda jecel eex iyo mataqaan qabiil ummadday u adeegaysaa qarankay u shaqaynaysaa tacliin la ogaado oo hablaha idilkood waxbara war adduunyadu maanta jabuuti maxay u dabaaldegaysaa maanta waan yaabana meeshaad soo martoba dumarunbaasaa isugu laba rogayo talo maanta ma maalintii qaadashada kaadhka codbixinta ee doorashada inagu soo foolaa talo maanta dee ilay meel walba saasay dabaaldeega macal teeleeyadiiba yaabano asalaamu calaykum asalaykum wasalaam waraxmatullahi wabarakaatu iyo waran maxaa ku helay waa isla hadlaysee waxaan iskula hadlayay jabuuti meesha soo maroba saas dumarunbaasaa isugu laba rogaya teeleeyadii baan eegay ka sii daran degmooga iyo gobolladu maanta maxaa maalintii kaadhka la qaadanaya maya wasilaada waxba umaad fahmine waa maalintii 8da maarso ee dumarka loo cadifay in adduunyada oo dhan laga xuso dumarka dumarka maxaa maalinta dumarku inay deen reer yeeshaan oo guri galaan oo gaba dhoqdaan waxaas umay ahayde maalinta dumarku haya waa macnaheedu waa maxay waa maalin loo asteeyey oo adduunyada oo dhan laga xuso marka halkay ka soo bilaabantay mamaantii feerda nebi aadan laga jeexay baa 8da maars ahayd manii halkay ka soo bilaabantay meesha adeer waa maalintii haweenka adduunka xaqooda iyo xuquuqdooda waa maalin tii ay ka soo baxeen mugdiga ay ku jireen oo la xuso oo adduunyada oo dhan laga xuso xuquuq baa ka maqanaya waryaahe maalinta ragguna waa maalin ma maalinta raggu raggii kuwa dhalay ee qabay ee maalintoodina meeday deeada ragga xuquuqa kama maqna dumarkaa xuquuqa ka maqnay waa la caburinaya waa la dilaya waa la dagaalaya adan wixii ma jiraan imaka oo way ka soo baxeen way ka soo baxeen marka hagay usoo baxeen dee halkaasay usoo baxeen iyo xaqoodii iyo xuquuqdoodii markaa ma jabuuti ugu dhaa mise waa dunida oo dhan adeereede waa adduunyada oo dhan marka adduunyada dumarkeedii oo dhan maxay isku xidhiidhiyo waryaahe waxba ayla laisfahmaaye ma dumarkii dunida o dhan dabada laysugu xidhay markaa oo jabuuti feerasti ka tahay weliba jabuuti baa ugu horeysa dumarka adduunka adeer halkaan ku faasiiyo sidee ugu horeysa adeer berigii hore dumarka waa la dili jiray waa la dalaagi jiray waa la dalaaqi jiray xitaa wallahi waa run imisa naagood baad furtay dhowr ee ma furaysid iminka bal waxaa eeg haye ma furaysidberigii hore adeer waxaasaa dhici jiray imisaad meherkii ka qaaday ba qaar baan meherkii idi iguma lihidinba bareeg waa xaqoodii baa adeer maalintii loo soo dhiciyey waa maalintii la yidhi weliba dalka jabuuti xitaa hadda imika laa guursata ma dili karti telefon mayla waa lagu qaracay wallahi shaanda maareegaa kula moodaya kaaha kaale kaale waa dhegaysa ale haddaanu gabadha isir maagno ha telefon baa loo sameeyey telefon ay kala xidhiidho dowladda haye oo lagu xidhaya dee eeg wallahi waa maalin weyn waa maalin weyn markaa waryaahe haye gabadhii layska dhirbaaxayay ma jirto haye gabadhii layska dilayay ma jirto gabadhii la dagaalayay ma jirto haye sidii ay tiri diinta islaamku war dumarkii la ilaashada oo dumarkaas ayuunbaa halkana lagu fadhiisiiyey 8da maars oo jabuuti dariiqaa diinta islaamka ee qaada horta berigii hore dumarka waa laga roli jiray waryo raggu ma waxbaba qaban maayo
qaadun bay barcaynayaan oo muran bay ku jiraan dumarka wax qabanaya Edward ku yaa maxkama fariisaysa mar aqoonta mar guriga mar dhaqaalaha mar markasta dumarku way taageeyeen waa hooyo oo dhiyey xiraday bartaasi ku wanaagsan dhaqaalaha wadanka iyaga soo kicin karaya iyagu ma fariistan oo ma nasaan wallahi waa ruu war yahay hadaan garay hadal waa warshad in heede waxa weeye hawsha iyaga ee dalka Djibouti meel kasta ku xigeen bay kayi marka rijaal oo qawaalan u calalisa sidii nabigu sheegay baa loo raaciyay Hal ka sidii geembe kayi wa wada xuquuqdoodi